السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم سودوادة وقبلي ولاشي العاشة أهد نقصوا النقطي وحان رجينا يا عافمات خير بضن بريهان وحان قبصدي هايوي عاشة إيسان لهان عن قبصدي حالق هذا ذاتك ورالهي رير سياتل إلى جوبة waxaan rabaa inaan wax yar nila wadaago ka bacdina waan soo qabanayaa dadkii diyaar u ah inaan la hadlo maxay aheytoon ha isu soo diyaariyaan shaqadii aan haddartaan aan ka soo baxay dadka badankooda sidii ogihiin maxaa la dhahaa waxaan maamulaa dadka homeless-ka ah oo Mareykan maxay aheytoon dadka masaakiimiinta waddankan u dhashay marka hadda video la ii soo diray videogan baan rabaa inaad ila dhageysataan waxaan rajaynayaa qalbad wanaagsan oo furan maskax furan in aad oo saliin ah oo soomaalinimo ah oo judgmentiga ka baxsan videoga aan ila sheer gareynayo waa ilmaheenna waa ayaan daradana haysata waa xanuun wax igu haaya waa dhibaato maalin kasta aan arko waa dhibka ay leedahay calal la'aanta waa dhibka ay leedahay dadka aana tashan marka waxaan rajaynayaa emotional inaan noqdo ma rabo laakiin inaa ila wadaagtaan waxaan rabaa inaa videogan aad ku dhageysataan qalbad walaaltinimo qalbad waalidnimo qalbad islaanimo inaa ku dhageysataan videoga mar dhowaa la ii soo diray ila fiirsada So I'm gonna make this video, man. And this video really is about what's going on in Seattle right now, man, in the East African community, man. I want to say rest in peace to Mabir. You understand me? I want to say rest in peace to Kamal, my nigga. You feel me? At the end of the day, them niggas was like little brothers. We fight, we fuss, we argue. But my nigga, it never goes further than that. And it's sad that we have to bury two brothers in the last week and a half, my nigga. You feel me? And Seattle's turning into a mayhem, my nigga. You feel me? All I want to say is, my nigga, there's better ways to solve whatever issues that we're having, nigga, rather than killing each other. You feel me? And I feel like, as an older brother, you feel me, and somebody who's been through this life, my nigga, you feel me, and still trying to escape from this life, my nigga. That's my age or older. I think it's time for them to intervene and try to help the community, my nigga. You feel me? I got enough bullet wounds and throughout my whole motherfucking body, my nigga, to show this life ain't what it is. You feel me? We're from Seattle, my nigga. Like, this shit, nigga, we're not in Louisiana, my nigga. Like, niggas are eating good. Your life is good. Your mom's is good. Everybody's good. You feel me? Whatever happened to fighting, my nigga? Niggas don't need to keep shooting each other, my nigga. It's sad, my nigga. I'm seeing niggas' moms cry, my nigga. Niggas ain't even hit 30, my nigga. Niggas is 25, 24, my nigga. Why the fuck are we killing each other, my nigga? We all came from the same struggle, my nigga. You feel me? All East African, my nigga. Ethiopian, Eritrean, Somalian, Oromo, nigga. We all one, my nigga. So with that being said and done, my nigga, I feel like it's time for us and the older generation, you feel me, to really take a stand, my nigga, and try to stop what's going on in our city, my nigga. And that's what I'm on. You feel me? I done did my share of problems. I used to be the problem. You feel me? That's used to. And alhamdulillah, all grace, all praise to Allah, I'm still here today. And I feel like for Allah giving me my life and letting me live as many times as I've been through shit, I gotta do something to give back. You feel me? So all I want to say is to all my little brothers, man, I love y'all, my nigga, regardless if y'all don't love me, if y'all hate me, I forgive y'all, and I hope y'all forgive me, but I'm... Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inta oo luqadda Ingiriiska aan fahmeynin, my nigga, waa ilmaha hadda waddanka aan ku soo korineyno, habkay u wada hadlaan waaye, muhiimadda cunug uu ka hadlayay baa waxay tahay Seattle wiig gudaheeda baa dhalinyaro isku xabadaysay naftana ay ku weysay welina la isku sii dhaaranayaa
oo baqdintii weli ay jirtaa ama hanjabaadii weli ay jirtaa. Maxaa la dhahaa, waqtigii qaxootinimada waa kasoo baxnay, waqtigii baalxoofteynta waa soo dhaafnay, waqtigii wixii ma fahansanin waa soo dhaafnay, been badana isku sheegnaa, xanuun ilmaheennii baa dhibaataysan. Bishii dhoweyd lagu yiloo Soomaaliyan aasnay, diin islaamana laguma aasin, dariiqay ku noolaayeen. Qofkii Soomaali aad tiraahdidna walaalayaaloo kaale dadkan wax la qabta, midda ugu horreysay kuweydiinayaana waxay tahay yuu yahay, daroogadii waa nagu badatay, khamrigii waa nagu badatay, qashinaa la tuuraa laakiin bini aadan lama tuuro, qashinaa la tuuraa laakiin bini aadan lama tuuro. Marka maanta anagoo Seattle Washington joogna, oo cadadeenna inta ay la eg tahay oo la arkay, baa ilmaheenni waxay door bideen in ay isku ekaysiiyaan oo ay mathalaad role model ay u noqotay noloshii madowga. Aniga xanuun badana igu haysa caasha ahaan, dadka say ii yaqaanaana muddaan waxaan ka soo shaqaynayay, sheekadii waa dhammaatay. Annaka maxay aheetoon ma fahmeyno, wixii ma yeelayno. Waxaan u baahannahay meelo annaka aan leenahay oo dadka maxayta rehabilitation lagu sameeyo. Annaka waxaan u baahannahay in aan dadkeennii soo dhaweyno. Annaka waxaan u baahannahay masaajidkii meel lagu cararo inay noqotay meel laga cararo aysan noqon. Waxaan u baahannahay Soomaali annaka haddaanu nahay si kal iyo laab ah in aan isku caawino, inaana hooyada aanan loogaga dhigin cambaareys, inaanan maxay aheetoon cambaareynta aabayaasha oo meel kasta aan la taagannahay in la joojiyo, cambaareysta liidataanka raggeenna inaan dayno, cambaareysta iyo liidataanka oo qoyskeenna inaan dayno. Waa wallaahi wabillaahi talaahi, like sanadkan meel foga igaga soo go-aysa, wallaahi meel foga igaga soo go-aysa. Way jirtay waqti aanan wax fahansanayn, way jirtay waqti oo maxay aheto tabarteen intaan ay ka yara maanta, laakiin dad tabar la'manihin, maanta dad tabar la'manihin. Wiilkan hadda midda uu dhahayo wuxuu hadalku ku soo goobay dadka aniga igula filkaa soddon ma gaaraanu ku yiri East Afrikaanka markii lagu leeyahay Soomaali, Oromo, Eritrean iyo Ethiopian. Wiigii dhoweyd wiil Oromaa la dilay, wiigii maxal saddex maalmood ka bacdina wiil Soomaaliya la dilay, wiilana sheekadii waa socotaa. Marka community wax ma qabto, kanaysaan ee ahayd xaggey ka dhacday midna ma aha. Xashiishkiisu xunu noo soo galay, khamrigiisu xunu noo soo galay, waxa la isku dilaayana waxaana macno lahayn waay. War cunug Soomaali ah, cunug Soomaali ah oo xabado wada wata. Walaalayaalow, aniga kolleyda caasha ahaan waa aadan uga xumahay, aadan wallahi uga xumahay. Laba xaafadoodo oo ilmaheedii aan aqiinayo maantay dhaqan rugmayaan arkaa. Wiilka hadda wuxuu la hadlayay dhalinyaro kale ahayd, video baa la ii soo diray, video kalena waa la ii soo diray. Meeqa ilmoodaan aasi karnaa, meeqa waxmaataan fiirsan karnaa, meeqa waxyaaladoodan samayn karnaa. Marka aniga reer Seattle, dadka qaasanta Seattle igula nool ama Tukwila ku nool ama Kent ku nool ama Auburn ku nool oo like state of Washington jooga, walaalayaalow inaan tashanna u baahannahay. Community oo afka inay nooga soo harta ma aha. Waxaan u baahannahay urur hooyo iyo aabo iswata,
inaan la xisaabtano urur hooyi aabe iswata qoys iswata inaan la xisaabtano xumaanna ma aha inaan dhahno cisbitaalaad iyo waxyaala annaka aan u baahannahay inaan furano laakiin marka ugu horeyso inay dhib jirto waa inaan ogolaanaa cunuga hadalkiisa wuxuu ku soo khatimay wuxuu ku yiri oogadayda meelaan xabad ku oolin ma jirto meelaan xabad ku oolin ma jirto waan daalay buu yiri hooyo ooyneysa inaan markasta aan arko marka reer siyaatal kolleyga aniga shaqsiyan ahay waxaana wax lacag nagu siinaya male waxaan weyneynaa owlaadeenna waa nobody else qof kalaan weyneyna ma jirto owlaad soomaaliyeed lay weyneysaa very bottom line youthkan hadalka aan dowladda aan ku dhaheenana inaan ka fiirsanna unbaahannahay markaad tiraahda ilmaheenna gang waaye oo saas waaye geenka dadka la yiraahdo dad isku dhiig darsaday waaye ilmaheenna gang ma aha ilmaheenna gang ma aha laakiin markaa askarta aragtaan markii communityada a ugu oo boliisku uu noogu imaado communityada noo furan annakaa ilmaheennii shaxbad ku dhejina gang waay gang macnaheeda maraykan macnay u leedahay macnay u leedahay annaka ilmaheenna laakiin gang ma aha ilmaheenna gang ma aha waa ilmo iskuulka lagu cunsuriyeeyey waa ilmo meelay aadaanaana lahayn waa ilmo la xiniinyo tumay waa ilmo loo quwad sheegtay waa ilmo meelay aadaan aana haysan ilmaheenna gang ma aha ilmihii nimanay noqdeen ninna baa la yidhi ciil calaabad marka walaalayaalow iga raali ahaada I wanted to share that aadi xasaasiyadeeda u kacday marka reer siyaatalay laba midmidaa noo eg inaan niraahno communitygii inay wax qabatay ahayd masaajidkii aana la aadaynin meeqa kalan sii aaseena ma how many moran sii aaseena marka aniga kolleyba shaqsi caasha ahaan hal midaan eelahaa qofkii diyaar u ah inuu wax qabto qofkii diyaar u ah wax inuu qabto oo ay ka daacad ay tahay oo gelin kara 15 saacadood ama xataa 10 saacadood ama 2 saacadood ama nusu saac gelin kara walaalayaal aan isku imaano gaaladaana lacag yaanan ka filin leed bal dad isku tashan kara ah noqono soomaaliya waxay ahayd wixii la dhihi jira maxay aheetoon iskaa wax u qabso bal iskaa wax u qabso maanta aan fiirino because ilmihii haddayna dhallinyaradii haddayna leedahay noloshaan inaan bedelaan rabaa balwad sida lagu gado way fududahay sida looga soo noqdo way adag tahay af xumaa naga soo hartay af xumana balwad loogagama soo baxo balwad waxaa loogaga soo baxaa kitaabaa loogaga soo baxaa qiiro diin inay ku gashaa la rabaa gurigii diinta ahaana uf oy mamaxata diinteena macaankeed inay naga muuqataa la rabaa annaka inaan dad muslin aan nahay oo nalagu soo ordi karo oo nalagu hooyan karna inaan noqono waayo laakiin intii kale ma aragtay its nothing hadda meesha aan taaganahay kiniisad horteeda dadkay caawisaa annaka masaajidkeenna sadaqa xataa ma bixiyo annaka masaajidyadeenna sadaqa xataa ma bixiyaan ayagale sadaqada ku baxdaa masaajidkeenna lagu sadaqada ku baxaa masaajidkeenna sadaqa ma bixiyo dad uma yeero masaakiin wax ma siiyo walaalayaalow dhaliishii waa iga badatay saan dadkii nii dhaliilayeen waa iga badatay ilmihiina waa dhimanayaa bini aadan aan tuurnana waa dhimanayaa bal annakii aan tashanno walaalayaalow bal intaan annaka isku noqonno bal hogaan maanta ha soo baxo maanta hogaan ha soo baxo maanta hogaan nadiif ah oo dhalinyara ha soo baxo hogaan nadiif oo dhalinyaro ah oo without judgment ah oo diintiina yaqaana qiirana leh rixin aana soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.